asalaamlahi calaykum wraxmatu wbarakaatu ismaqlar wanaagsan meel walbo ad joogtaan halkani waa dunido kusoo dhowaada barnaamij kooban o aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka wadanka turkiga oo maalinta baritaa qaar ka mid ah codbixiyaashu ay u dareerayaan waxaa kaleto aan halkan kusoo qaadan doona tulanka madaxweyne rajab dayib ordoga iyo musharaxii saddexaad ee uga codka badnaa doorashadii dhowaan wadanka turkiga ka dhacday kulamo dhawr a ayaa maanta dhacay waxyaabaha kulamadaasi laga filan karo ayaan halkan iyadana idinku soo gudbin doona waxaa kaleto aan halkan kusoo qaadan doona hambalyada warbaahinta reer galbeedka iyo falanqeeyaasha oo markii horeeto ka hiilinayay ordogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sare ukacday iyagoo sheegay in laba gooraba ordogan uu noqon doono qofka doorashadaasi ku guulaysanoqa siddeedda daqiiqo ama tobanka daqiiqee soo socdae muuqaalkan saaxiibadiinna la wadaaga waadna ku mahadsan tihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aada nagula wadaagtaan waana idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada noola socotaa aan ku bilowne wadanka turkiga sideed iyo labaatanka bishan waxaa ka dhici doona doorasho ku celisa sida ay guddiga doorashooyinkae wadanka turkigu ay shaaciyeen doorashadaasi oo ah mid guud ahaan laga wadaa dhuursugayo indhaha caalamkuna ay si weyn ula jiraan ayaa waxaa ku loolami doona madaxweyne rajab dayib urdogan oo labaatankii sane lasoo dhaafay talada wadanka turkiga shaqooyin kala duwan ama xilal kala duwan kusoo qabtay hadii a raiisal wasaare noqon lahayd iyo hadii ay madaxweyne noqon lahaydba iyo sidoo kaleto musharaxa c h b xisbigaasi ama isbahaysigaasi ka socda oo lix xisbi ka kooban kamaal calidroglo labada musharax ayaa mid walba hadda waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u heli lahaa codad ku filan doorashada soo socota oo la doonayo inuu boqolkiiba konton iyo ka badan mid waliba ka helo doorashada soo socota ee u dhaxaysa labadan xubnood madaxweynaha wadanka turkiga rajab dayib ordogan ayaa waxa uu sheegay in ay doorashadani guul weyn kasoo hoyin doonaan waxa uuna caddeeyey in mucaaradku ay yihiin kuwo isku furay isku buuqsan sidaasi darteedna marky arkeen inaysan loodin karin haddaa ay cabsi dareemayaan sidoo kaleeto hogaanka mucaaradka iyo isbahaysigaasi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka turkiga rajab dayib urdogan eedeymo kala duwan soo jeediyey in doorasada soo socota lbaahanya si turkiga loo badbaadiyo labada musharaxad la kala duwan ayay isu mariyeen hawada iyada oo mid walbana uu doonayo in uu kasbasho hor leh sameeyo si uu codod dheeraada u helo isweydimaha ugu badan ayaa waxaay yihiin marka laga reebo kambeynka ay dhinacyadu bilaabeen iyo isu soo baxyada waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee wadanka turkiga ay ku qabanayaan cidda heli doonta codadka mucaaradka waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa si nan ogan oo ahaa qofka lagu wada tartamayo boqolkiiba shanna ka helay doorashadii wadanka turkiga afar iyo tobankii bishan ka dhacday oo la kulmay dhinacyada iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ordogan iyo waliba dhinaca mucaaradka labadaba iyo cidda u raacay halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa balse marka horeeto dadka codbixiyaasha ee kusugan qurbaha ee kasoo jeeda wadanka turkiga ayaa beri subaxda hore u dareeri doona doorashooyin si ay codkooda udhiibtaan afar maalmood ka hor doorashada wadanka turkiga ee sideed iyo labaatanka dhici doonta ayaana lasoo gebagabayn doonaa oo afar iyo labaatanka bishan ayay soo gebagaboobi doonaan codbixiyaashaas ama tirinta cn idhahe aamadaxweynaha wadanka turkiga rajeb dayib ordogan oo maanta la hadlayey shacabweynaha wadanka turkiga gaar ahaan dadka qurbaha ku sugan ayaa waxa uu sheegay inay xaqooda dastuuriga a difaacdaan caynaa doorashada maalinta baritaa si fiican codkooda u dhiibtaan isagooo sheegay in uu codkoodu noqon karo badbaadada dadka turkiga loona baahan yahay in dadweynahu ay arrintaas iyadaah garwaaqsadaan kuna talogalaan sidii ay codbixiyaashii ugu badnaa u soo bixi lahaayeen doorashadan waddanka turkiga ka socota oo si weyn isha ay ugu hayaan dhinacyo kala duwan oo siyaabo kala duwan u danaynaya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku ay si weyn u buunbuuninayeen musharaxa mucaaradka ee kamaal kalidroglo iyaga oo sheegayay in uu ninkaasi yahay ninka bedeli doona rajab dayib urdogan eedeymo kala duwan iyo dhaleeceyna usoo jeedinayay madaxweyne rajab tayib urdogan ay sida weyn ugu eedeynayeen isbedelka dhaqaalaha iyo nidaamka soogalootiga oo qorshaha ay ku kaambeyn garaynayaan qolada mucaaradku ah ayay aada ugu dhaliilayeen saacadihii lasoo dhaafay dhammaan arimahaasi waa isbedeleen kadib markii ay arkeen codkii tirada badnaa ee marna aan la filaynin ordogan inuu doorashadaasi ka helo waxa ayna qaarkood u hambaliyeyeen madaxweyne rajab dayib ordogan iyagaa oo sheegaya in erdogan uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee wadankaturiga ee shanta sano ee soo aadan waxay arrintaasi ku sheegeen mucaaradku in aysan lahayn awood ay isaga dhiciyaan awooda faraha badan iyo weliba quwada siyaasadeed ee madaxweyne rajab dayib urdogan inkasta oo isbahaysiyo kala duwan ay samaysteen si ay u jebiyaan madaxweyne rajab dayib urdogan arintaasina hadda waa mid gabagaba maraysa sidaa ay hadalka u dhigayaan wadamada reergalbeedka ayaa laftoodu afkii juuqna gabay waxa ayna markii horeeto qoraalo iyo weliba inay fariimo si dadban ugu gudbiyaan warbaahinta samaynayeen laakiin hadda gebiahaanba w soo gabagabowday middaas iyada ah waxaadna mooddaa in lagu qasbanaaday taageerada waddanka turkiga amaan idhaahdee madaxweyne urdogan si aan loo luminin haddii uu soo baxo oo inta badan hadda ay u arkaan ama saadaalinayaan inuu soo bixi doono sida aad la wada socoteena banaamijyadii horeen halkan idinku soo gudbinay waxaan ku sheegnay in sinan ogan oo ah muaa saaa ama musharaxii sadexaad ee uga codka badnaa boqolkiiba shana ka helay doorashadii wadanka turkiga dhowaan ka dhacday in uu la kulmi doono madaxda musharaxiinta ee isku soo haray ee labadaa waxaana saacado un ka hor intaa aysan kulmin uu kamaal kalidroglo madaxa mucaaradku si weyn u dhaliilay erdogan isaga oo sheegay in uu dhalashooyinkii wadanka turkiga siiyey dad ajaaniba iyo qaxooti uuna celin doono qaxootiga arrintaasna eed uga dhigay madaxweynaha inkasta oo uusan wax caddaymoa soo bandhigin waxaana la filayay wakhtigaasi in si nanogan uu la kulmi doono kamaal kalidroglo laakiin ma uusan la kulmin ee waxa uu u diray mid ka mida saaxiibadiisa dhinaca kambeynka halkaas ayayna ku wada hadleen inkasta oo aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ay ka wada hadleen laakiin waxaa loo fasirtay mar haddii uu diiday sinan ogan inuu kamaal la kulmo oo si foolka foola ula fadhiisto inuu dhinaca madaxweynaha wadanka turkiga rajab tayib ordogan uu jiro ordogan ayaa isaguna dhinaciisa inkasta oo qorshaa aysan ugu jirin saacadaha soo socda inuu kulan la yeesho sinnan ogan marka uu arkay sida ay wax u socdaan waxa uu si deg deg ah ula kulmay sinnan ogan waxa uuna noqday musharaxa keliya ee sinnan ogan la kulmay waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira dibu doorashadiisa iyo sidii uu ugu garab istaagi lahaa arimaha doorashada waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in uu taageeray sinan ogan madaxweyne rajab tayib ordogan kuwo kaleetana waxay sheegayaan inay dhinacyada is afgarad jiro laakiin kulamo kaleeto iyo dad dhammayn doono arimaha lagu wada hadlay inay jiraan laakiin kuwa sheegaya in uu taageeray ayaa waxay arintaasi ku sababeeyeen in sinan ogan uu diiday la kulanka kamaal kalidroglo uuna la kulmay madaxweyne rajb طيب اردوغان